ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliyeed baa idin soo hor istaago sidaas idin kugu sharxay. dhammaan marti sharafta halkan isugu timid kulligiin waan idin salaamay marka hore. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ciddii soo qaban qaabisay xafladan sida aadka u maamuusan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dadka ka socda bulshada rayidka oo ka qayb qaatay soo abaabulidda arrinkan oo ah qayb ka mid a isla xisaabtanka ka dhexeeya dowladda iyo shacabkeeda. Waxaan soo dhoweynayaa wasiiradii halkan ka hadlay oo soo gudbiyey waxqabadkooda. Waxaan ugu baaqayaa wasiirada kale oo ka tirsan xukuumadda inay idin codsadeen shacabka Soomaaliyeed oo idinkana bisha soo socota halkan laydinkaga yeeri doono. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada shaqadii ay qabteen. Waxaan xasuusinayaa laakiin inay shacabka Soomaaliyeed yidhaahdeen waa bilow, waxaa laydinka rabaa shaqayntaas ka badan. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankii halkan ka hadlay oo sheegay in maalintii madaxweynuhu uu soo magacaabay kadib golaha shacabka Soomaaliyeed ay ugu ansixiyeen codkii ugu badnaa oo lagu ansixiyay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo marka xildhibaanada iyo xukuumaddeedu inay saaxiibo aad isugu dhow yihiin. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka caddeeyo aan u sheego ma rabo in xildhibaanadeeda layga xeejiyo. Xildhibaanadu waxay leeyihiin waajib ay gutaan, waana muhiim. Dowladan lala xisaabtamin ma wanaagsanaanayso. Waxaan bulshada rayidka ka ajiibay codsigoodii ahaa in marka ku xigta haddii Ilaahay yidhaahdo la hor keeno wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kalood codsateen. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wasiiradu waa shaqaalihii shacabka Soomaaliyeed, waa inaad la xisaabtantaan
عدي شقدي س أما شقدي إذا قدام ويسنا ترادان شقدا هذه بعد قدام ويسه إصلاح حساب سنكو حاو قبل الله ولا ما شو موسى الرئيسة هي ما شو موسى عاوة وعن الكان السجون نمد إن حكومة يا شعب كذا أن لك لا نحقل وعن الكان السجون نمد إن الدقيستان سيدة حكومة إنه شغيسة مرة بين أن هلكن كسو عليو وحيابي هيك شاقان لكن وعلى الدين شاقي إن مرك أقوه الرئيسي لباطني تدبسنو كد إن لب الذهاب الدونو إن دلكن لقى هرقليو جلد واوين أو اسكحرا مقالة مقدشية قبل هذا دلكن وعلى الدين شاقي إن مرك أقوه الرئيسي لباطني تدبسنو أي بلاودي دولة الصومالية إيادو إن أي مسؤول كان نغطى نغالا عدل كان إمانا وعلى الدين شيئا قيل لباطني تدبسنا كده إن هو دي كوركي إن بعدي دا كو أهيد أي لسو وريكتي دولة دين الصومالية وعلى الدين شيئا قيل لباطني تدبسنا كده إن غفل بو دولة دو شقايا لسيئي مشار سنت کنن او هان دانو سنت کی اوج ری لواطنی تدبسنو این قف و البد دین تا او کلی های و مشار اما گناه لسین دانو لگه سو بلابه جنایو ایلا دسامبر یه دو صدوم هشان ریزارا این دگیستان و آن روایت از آموزتان و دگیستان است. و این دگیستان و حال این شیعایی سال او حساب تنتان دلکی نمیشه مرای. این لیز دگیستو و تلاوت او قراره دولت نمیده. این قفل با او مشار سین دانای یونوشیعی وزیر کو یه دو آن حال شلن و دین اه لجود داری دانن و حدین دلک لوله. آنوقن نمیداد که آنوقن رئیس وزاره که نقضی یه دانه کن که دولت دانه لعقو کجی سند مرکو دمادو و آنوقن بینا یه دو اینکم بدن 100 میلیون دلار ای کجی تا کن که دولت سومالی و آنوقن نمیداد که آن یه دو لوبا این ایدل کن این شروع لگه هیلگریسی داد که وحلاقو خب و عادوکتین و آمریکا و رئیسی حکومتی مدرسه ده بلاد کلیه پارلمان کو کد بسی این که بدن شن یه توان شرعی امید ول بدال که وحکولیه و آمریکا و رئیسی اعلان صحیح شرعی که لطعالن که مسوماسه و عادکو بشاره انسان انسان بعد کو بشار انسان انسان سیدو یه شیخ حال کن که هدله شیخ نور بارود مادت لوس حیرو مسوماسه و مرکو رئیسی ولگا انسان دو نوادن کن این لدیسو گودیک مذاح بنان و این کو بیسو علی نیا گودی مذاح بنان کم مذاح بنان دولت ده ی حکومت ده ولله دگالو مسوماسه و دگالی سهیستا و حق ول این عدو البد بگلان سون حیران عد قيام الزحول هذا ومرك هو رئيس البرلمان كله قد بيه لانسحيه شرعي إزقار سينته شرعي حكمين توبك شرعي وحبر الشلع شرعي عافماتك ومرك هو رئيس ايتماد حكومة تراهذا سيدال كان ربك اللوغة سارو وإن لهلا شرع
kuwaasi waa bilowgii. Waxaan gacanta ku haynaa in ka badan 12 kale oo iyagana la dhammaystiri doono. Sidii wasiirka amniga halkan uu idinkaga sheegay, waa markii ugu horreysay oo amniga magaalada Muqdisho lagu sugo xoog muruq maskax iyo dhaqaale Soomaaliyeed oo keliya. Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysay ama sidii uu rabay inuu noqdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan aan baarlamaanku u gudbinay ay ka duwan tahay wixii miisaaniyad waddankan la gudbin jiray. Waxaa ku jirta kow, in la kordhiyay lacagta amniga oo markii ugu horreysay aan u qoondaynay lacag miisaaniyadda ku jirta oo looga shaqeeyo sirdoonka keliya. Waa markii ugu horreysay waddanka oo aan miisaaniyadda ku soo darnay dhaqaale ka badan $5 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso iskuullo lacag laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro dhaqaale lagu dhiso isbitaallo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro $3 milyan oo dollar oo lagu dhiso dhammaystiro dastuurka qabyada ah oo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan laga soo tuugsan dalka dibaddiisa. Waa markii ugu horreysay ee loo kordhiyo dhaqaalaha miisaaniyadda akademiyada afka iyo suugaanka, akademiyada af Soomaaliga in loo dhiso dhismaheedii uu nagala kaash naga caawinayo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lagu soo daro dhaqaale lagu dhiso warshado milatari ama waxyaabo kale oo muhiim ah dharka milatariga loogu tolo. Waa markii ugu horreysay xukuumaddu miisaaniyaddeeda ay ku salayso mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Sideed bilood ay joogaan wasiirada halkan, kuwa idiin imaan doona waxay idiin sheegi doonaan. Waa markii ugu horreysay oon si dhab ah u bilowno inaan xabad xabad u tirino ciidanka Soomaaliyeed. Booliis iyo militari. Waa markii ugu horreysay oon sharciga xasiinta ciidanka u gudbino baarlamaanka si kuwa howlgabka ah, kuwa dhaawacma, kuwa dhibaataysan loo geliyo meel gooniya laakiin ay mushaarkooda u qaataan. Waa markii ugu horreysay oo dowladnimada dalku ay u soo dhawaatay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada idinkala hadli doona waxay xukuumaddu qabatay, waxa ay rabtay inay qabato way idin hor imaan doonaan. Waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo mustaqbalka. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan u dhegaysataan weliba dadka dhallinyarada oo halkan jooga. Waxaan rabaa inaad dhegihiina furtaan. Maxaa waddankeennu u taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa cid idinkugu sheegi weysay sababta aan halkan uga dhaqaaqi lahna? Sababtu waxa ay tahay waddankan waxaa isku haystaa in ka yar 100%. Waxaa isku haystaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo 1,000 ama 2,000 oo qofood oo dalka ugu sarreysa. Waxaa la ilaaway inta kale oo dalka joogta. Ma igu raacsantihiin? Anaa idiin sheegayaa sidaas daraaddeed waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhammaystirno dastuurka, inaan dalkan u gudbinno axsaab, in la dhammaystiro federaaliynta, laakiin in la soo afjaro xilligii koox yar oo aniga iyo Khadiijo iyo Talxa aan ka midnahay ay dalka iyaga keligood hogaamiyaan. Waxaa la soo gaaray waqtiga awoodda idinka laydin soo celin lahaa.
waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan waxaan rabaa inaad idiraahdo waa inaad ogaataan waxa laga hadlayo ma aha wasiiro ma aha ra'iisul wasaare ma aha madaxweyne ma aha xildhibaano waxa laga hadlayo waa mustaqbalka ummadda soomaaliyeed waxa laga hadlayo waa masiirkiina dhallinyaro maadaama aad mustaqbalkiina idinku ilaasho weyseen anaa idiin sheegaya maanta meesha laydin soo gaarsiiyey kow waxaa laydinku leeyahay in ku dhow lix kun oo milyan oo macnaheedu waxay tahay waxaa laydinku leeyahay qaan gaaraysaa in ku dhow lix bilyan oo dollar waxaan rabaa idin sheego cidda laga rabo lacagtaas inay bixiso waxaa laga rabaa wiilasha iyo gabdhaha yaryar oo halkaas fadhiya inay bixiyaan waxaan rabaa marka inaad ogaataan waxaad haysataan laba dariiq keliya ayaa idiin furan haddii aad dhegaysan weysaan waxaan idiin sheegaayo deynta unbaa idinku sii kordhi doonto waxaa idiin furan laba dariiq oo keliya dariiq waa inaan ku sii jirno jidkii hore aan ugu jiri jirnay kaas waxa uu keenayaa lixda bilyan oo laydinku leeyahay inay isu beddesho toddoba siddeed sagaal toban ilaa shan iyo toban dariiqa kaleoo idiin furan waxa uu yahay in deynta laydinka dhaafo lixda bilood oo lasoo dhaafay xukuumaddaydu waxay ka shaqaynaysay shaqo aada u dhib badan oo ah sidii dalkan loo soo gaarsiin lahaa meeshii deynta looga deyn lahaa deynta waddammada soomaaliya ku leh hadday kulligood isu yimaadaan ay qol isugu yimaadaan oo yidhaahdaan deyntii waa idinka cafinay ma kaa cafin karaan waxayd wasiirka maaliyaddu inuu sidaas idinkugu sharo ma idinka cafi karaan adduunyadu waxay samaysatay meel la yidhaahdo paris club paris clubka waxaa loo soo dhiibtay qolo la yidhaahdo i m f i m f-tu waa askarta commandosta kuwooda ugu xoog badan siday u isticmaalaan international communitygu macnuhu waa maxay waxay ku leeyihiin si deynta lagaaga daayo kow waa inaad joojisaa laaluushka iyo musuqmaasuqa labo waa inaadan kharashgarayn shilin aadan haysan saddex waa inaan la bixin kontrakti aan loo bixin si caddaan ah oo lagu bixiyo si xaq ah afar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ma qaadan karaan lacagta akoonka ku jirta wasiirkuna ma qaadan karo annaguna waa inaan u jeednaa meesha ay ku baxayso sidaas daraaddeed ayaa lacagta akoonka idinkugu jirta safe u tahay shan waxaan idin siinaynaa shuruudo laydinka rabo inaad soo martaan lixdi biloodba lixdi biloodba waxaa mar laydinka qaadayaa imtixaan imtixaankaas markaad ku gudubtaan waxaa laydiin dhiibayaa shuruudo cusub siddeed iyo toban bilood oo isku xigta markaad ku baastaan shuruudahaas adduunyadu waxay ka fikiraysaa in deynta laydinka daayo waxaan rabaa marka inaad ogaataan dalkiinna waxa ka socda hadda wasiirka maaliyadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda shanta bisha ilaa koob iyo tobanka bisha waxay leeyihiin imtixaankaas isaga haddii marka wasaaradda iyo xukuumadda imtixaankaas ka gudubto waxaa la gelinayaa mid kale ilaa bisha may haddii ay ka gudbaan ilaa bisha may waxaa la soo gaarsiinayaa xukuumadda meel wax lagu aamini karo ama dalkiinna meel dhaqaale lagu aamini karo waxaa laga munaaqishoonayaa sidii deyntana lakaga dhaafi lahaa si halkaas aan u gaarna marka waa in qof walbo soomaaliyeed oo canshuur laga raba inuu bixiyaa uu bixiyaa labo waa in qoladeennaan dalka xukunta aanan dalka xaqdarro ku xukumin saddex waa inay dhab naga ahaataa inaan la dagaalanaa musuqmaasuqa si sidaa loo yeelo marka
waxa laga rabaa ganacsatada iyo dhalinyarada iyo culimada iyo haweenka iyo bulshada rayidka. Haddii aad rabtaan inaan lacag laydinkugu soo dhiibin hay-ado kala duwan oo dibadda ka yimid, haddii aad rabtaan inaad idinku adduunyada la macaamishaan oo aad qaadataan deyntaad rabtaan si aad uga dhisataan dhismooyinka iyo jidadka sidaas oo eg, haddii aad rabtaan inaad noqotaan dal xor ah, laba dariiq ayaa idiin furan. Inaad u adkaysataan xanuunka aan mari doonno sanadka ama labada sano soo socda, iyo inaad ku jirtaan khasaaradii aan soo dhaafnay 27 sano aan soo dhaafnay. Ma ra-iisul wasaare hore Soomaaliyeed baa idin soo hor istaago sidaas idin kugu sharxay. Haddaba cidi rabta aniga inay itaageerto oo igala shaqayso soo celinta qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, dariiqa aan rabo waxa ay tahay dariiqaasa in dalkani uu leeyahay cadaalad iyo kala dambayn, dalkan laga joojiyo musuqmaasuqa, dalkan laga joojiyo isbaarooyinka loo dhiganayo dowladnimada, dalkan inaanu qabiil qabiil ka wanaagsanayn. Waa idiin sheegay marka tiirka koowaad oo siyaasadda aan rabno inaan dalka ku gaabino waxa uu yahay kow, si loo soo celiyo sharaftii, xorriyaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, horta inaan tuugsiga ka baxno, si aan tuugsiga uga baxno inaan ku soo noqonno dunida, si aan dunida ugu soo noqonno inaan la nimaadno maamul wanaag, si aan maamul wanaag ula nimaadno waa idiin sheegay dariiqada, dariiqa la rabo in la maro waa inay shacab iyo dowladii gacanta isqabsadaan. Diyaar ma u tihiin Soomaaliya? Labo, waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha kalaan rabno inaan tagno. Si waddankani uu u noqdo waddan isku filan, waxaa lagama maarmaana inaan leenahay ciidan waddankan difaaca, waxaan lagama maarmaana inaan helno ciidan dalkan xoreeya. Si marka aan u gaarno heerkaas, waxaan u baahannahay kow, marka hore inaan ogaanno waxa aan haysanno. Soomaa, afarta bisha iyo shanta bisha waxaa la soo bandhigi doonaa warbixin daahfuran oo xukuumaddeedu ay ka shaqaynaysay oo ka hadli doonta ciidamadeenna qalabka, sida tiradooda, xooggooda, dhibkooda, dhaqaalahooda, waxa ay haystaan iyo waxa ka maqan. Marka hore, soo maaha inaad ogaatid cudurka aad qabtid si aad daawo u raadsatid. Markii ugu horreysay, si aan ciidan qaran u dhisno, waxaan ku bilaabnay horta inaan ogaano waxa aan haysanno. Waxaa idiin imaan doona wasiirka gaashaandhigga oo idiin sharxi doona. Maadaama marka halkaas aan soo gaarnay, hadda waxaan u baahannahay inaan dhisno ciidan qaran. Ciidanka qaran ee la dhisi doono mana anfacayso inay noo dhisaan dowlado shisheeye.
shaqaalaha lagu bixinayana annagu inaan bixinno waay sababta marka dhaqaalaha inaan xor ka noqonno aan uga soo hormariyey dhisidda ciidanka waxay tahay ciidan lama dhisi karo haddii aanan dhaqaale haysan soo maha sidaas daraaddeed xukuumaddu waxay hadda bilaabaysaa maadaama tiradii ay dhammaatay inuu baarlamaanka aan ku codsanno inay soo dedejiyaan meelmarinta sharciga xafsiinta ciidanka kaasoo naga caawin doona kala saaridda ciidanka hadda loo joogo kaanu dhisno hay-addaas oo la kala saaro tirada dhabka aan ogaanno annagoo bilownay in ciidankii dib loo habeeyo dib loo dhiso waxaa noo soo bixi doona ciidan tayaysan urursan iyagoo kuwa hadda jooga ummadda soomaaliyeed ay u hayso abaal aada u weyn maadaama ilaa hadda iyagoo aada og tihiin daruufta ay ku soo shaqeeyeen ay soo gaarsiiyeen dalka soomaaliyeed maanta meesha jooga waa maxay marka hadafkeenna labaad dhisidda ciidan qaran muxuu samayn doonaa ciidankaasi marka waxaa lagu barbar dhisi doonaa booliis soomaaliyeed marka la dhiso bool ciidanka marka qaranka oo xeryo loo sameeyo oo lagu tababaro oo ay meel xoreeyaan meesha ay xoreeyaan waa in lagu wareejiyaa ciidan booliisa oo suga amniga magaaladaas markaa waxay tahay waddankan sida looga shaqaynaayo waa waxa ay tahay in la yeesho hadaf dheer waa in laga fikiraa 10 sano soo socda waa inaan hadda aasaas saxa u jeexna si aan aasaas saxa ugu jeexna marka waa in qof walba oo dhallinyaro oo soomaaliyeed oo halkan joogta iyo shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan ay gacan ka qaataan dib u dhiska ciidanka soomaaliyeed saddex markaad dhaqaale haysatid markaad ciidan haysatid maxaa kuu soo baxaya marka xukuumaddu waxay bilowday inay ka shaqayso in la dhammaystiro dastuurka ummadda soomaaliyeed in waddankan loo daadejiyo in xisbiya loo gudbo in la dhammaystiro qaybaha kala duwan ee cadaaladda si loo helo golaha adeega garsoorka loo helo maxkamad dastuuri ah loo helo garsoor dhammaystiran si isqabqabsiga uu dalku uga dhammaado waxaan idiin sheegay in loo baahan yahay kow in waddanka dhaqaalaha iyo tuugsiga laga xoreeyo soo maha labo in loo dhiso ciidan dalka difaaca saddex in la dhammaystiro laga bilaabo hadda oo miisaaniyadda ku darnay heykelka dowladnimo oo dalka ka dhima waxaan rabaa inaan idiin soo koobo dowladnimadoo dhan intaas markaad haysato marka maxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay qaybta afaraad qaybta afaraad waxay tahay kow waxaa lala dagaalayaa gola xag jira oo la yidhaahdo shabaab oo ku andacoonaysa inay haystaan diin nala wadaagaan diin fikirkaas diinta ay ummadda soomaaliyeed ku dhibaataynayaan cidda la rabo inay kala hadasho waa culummada soomaaliyeed sidaas daraaddeed waxaan soo dhoweynayaa hadalkii uu halkan ka sheegay sheikh nuur oo ahaa inay isugu yeeri doonaan shirweyne culummo soomaaliyeed oo shacabka soomaaliyeed u sheegi doona dariiqa saxa waxa weeye laba waxaa loo baahan yahay dhallinyaro soomaaliyeed waxay noo sheegtaa khadiijo 75% shacabka soomaaliyeed inay yihiin dhallinyaro soo maha 75% waa idinka soo maha awoodda waddanka 75% ma haysataan
أود ودن كهديات بقول كبة تضوات ليشن كتين أود دلك بقول كبة تضوات ليشن ما هي ستان ما هي ما هي ستان وحد هي ستان مجران أبي رات سيد استردد وحد أبا هنتين إن هذا سبب شان إن ترى هذا ودن كان النجا إسكال عدا بنا مجا إن دين كقادن ما يسوا annaga u tashanayna masiirka umadda Soomaaliya qaybta saddexaad waa dumarka Soomaaliyeed waxa tiim ugu yaraan 100 konton shacabka Soomaaliyeed awoodda waddanka 100 konton dhaqaalaha militariga booliska horumarka madaxda ma haystaan 100 konton hadii aad tiim dumarka Soomaaliyeed ma haystaan Soomaa haddaadan 100 konton haysanina waa inaad hordada ka kacdaan oo tiraahdaan ugu yaraan 100 konton ayaan u leenahay xaq wadanka inta qaybta afraad waxa ay tahay bulshada rayid wadan aan lahayn bulsho rayid oo adag ma horumari karo waxaan rabaa inaan weydiiyo bulshada rayidka Soomaaliyeed ma haysataan doorkii aad ku lahaydeen bulshada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaadan haysanina sidaas daraaddeed waxaa muhiima in aan ka wada hadalno yaa haysta awoodda waddanka yaa haysta awoodda waddanka xisaab noocee ah ayaan rabnaa inaan u yeelano awoodda waddanka haddii gabdhuhu ay yihiin 100 waxaa laga rabaa raggu inay u ogolaadaan gabdhaha 100 in la siiyo soo ma haddii ay yihiin dhalinyaradu 75% waxaa loo baahan yahay in la siiyo awoodda 75% haddii bulshada rayidka la rabo inay dalkan iyaga hogaamiyaan waxaa la rabaa in la siiyo awoodda qaybta ay ku leeyihiin may raggu idinma diidi karo annagaa idinla duuban oo diyaar idiina laakiin idinku waa inaad xuquuqdiinna u istaagtaan raggu idinkama haysan karaan ee waxaa muhiima inaad xuquuqdiinna u istaagtaan waxa la isku haysta marka waxay tahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa inaan kala dooranaa laba mid mid inuu yahay inaad rabtaan inaad markhaati ka noqotaan mustaqbalkiinna in maalin walba lagu gorgortamo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed idinkuna sida kubad la ciyaarayaad bannaanka uga daawataan iyo inaad tiraahdaan 27 ayaa nagu filan 27 ka badan ma idiin ogolin dalkan in la dulaysto waxaad u baahan tihiin sababushaan haddii aad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan idin sheego laba arrin oo kale waxay ka hadashay khadiijo isbeddel annagu waddankan waxaan ka rabnaa isbeddel dhab ah isbeddel wax ka bedela dhaqaalaha isbeddel wax ka bedela amniga isbeddel wax ka bedela awqood qaybsiga isbeddel wax ka bedela mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ma rabno ma rabno kuraas isbeddelaysa laakiin waxaan rabnaa waxqabad dhab ah annagu waxaan raadinaynaa waxa ay tahay dal amni ah garsoor daacad ah ummad wada jirta iyo dowlad isku filan ciddii rabta marka inaan gaajada ka baxno ciddii rabta inaan soo celinno xorriyaddeenna iyo sharafteenna
عند ربتين قبيالة كبت لنا قرب نمو يا شرف عند ربتين حنون وقت كيسنا السنة أولا بسنا لكن عند سنو جدت كاسي يسرها سوكلا عند ربتا إن اترادو أود الصوماليات وحايسكال شعب الصوماليات ما أقبله إنه دلالين كوكلا نجر شعب كي دولتا عند انت اصديارو أدونيسا وهذا يستا صاحب لي هذا فرماج عند دون انسان قبياله ودن كان لو دخو ان دولد ولبل دميو ان مسوما سو لو سو عليه ان حولها ودن كقله يره هيستو وحد صاحب لا تاي 27 سنه لا سو دافو يان ليدن سيرين مركا وحال لغا هادلايو ما حسن خير بين فرماجو وحال لغا هادلايو وا دلك سوماليه وحال لغا هادلايو وا امده سوماليه وحال لغا هادلايو وا مستقبل كين اما غريه ان كوجيرا سيدي هورا اهادا اما فرصه ده ستانه كالاي دولتنمده نلا دسا وا ماتنتي هذه يوماسية هاي رئيس وزارها حكومة فدرالكا مدن حسن علي غيره تبدي مناسبة ذلك نوك الجيدية وحن آدي مك يوم هالعلنا يا سيد شرف تلا دودي جيستين يسودوين في حكومة وحكبت كذا فنتي وحصوا أبا بولي برنامج كان وحن كم هذا